madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi ayaa khudbad sanadeedkiisii maanta ee labada qol ee qaran uu ka horjeediyey waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee cadaaladda iyo garsoorka dalka waxaanu ka hadlay sida ay muhiim u tahay in guudahan shacabka somaliland ay helaan cadaalad iyo sinaan si loo xoojiyo wada noolaanshaha bulshada somaliland madaxweyne biixi waxa uu khudbadiisa ku soo qaatay qorshayaasha xukuumaddiisa ee dhanka cadaaladda iyo garsoorka dalka isagoo sheegay inay dejiyeen qorshayaal cusub oo dib u habeynood oo dhanka cadaaladda ah garsoorka iyo cadaaladda waaxda garsoorku waa waax muhiim ah oo ka mid ah saddex dhadhaar ee ku samaysan yahay qaabdhismeedkeeda xeeldejinta garsoorka iyo fulinta cadaaladdu waa nidaamka sida xabagta isugu haya xiriirka iyo wada noolaanshaha ummadda waa nidaamka ilaaliya xasiloonida iyo degenaanshada bulshada waxayna xaqiiqadu tahay haddii ayna garsoorka iyo cadaaladdu inaga xumaado ay naga xumaadaan in qarankani aanu cago ku taagnaan karin sidaa awgeed haddii aan ahay odayga saddexda dhadhaar ee dowladda waxa aniga iyo xukuumadda noo qorshaysan in la hagaajiyo lana xoojiyo nidaamka garsoorka iyo cadaaladda waxaa la jira hawlo badan oo socda oo ku saabsan dib u habeynta iyo tayeynta nidaamka garsoorka waxay xukuumaddeedu ilaalin doontaa xuquuqda guud ahaan ee muwaadiniinta reer Soomaaliya iyadoo oo si gaar ah loo sii ilaalin doono qaybaha bulshada ee nugul sida haweenka naafada caruurta iyo dadka tabarta daran waxaan xoogga saari doonaa qaabiyatirka wixii shuruuc ah ee la xidhiidha garsoorka iyo guud ahaan xeerarka qabyada ah ee dalku baahida u qabo waxaan xilligan horyaala golayaasha xeer dejinta ilaa 15 xeer waxaan ku adkaynaynaa oo ka codsanaynaa golayaasha xeer dejinta inay si dhaqso ah u ansixiyaan xeerarka horyaala iyo kuwa kale ee aan dhowaan idin keeni doono idinka oo hubinaya inay xeerarkaasi waafaqsan yihiin dastuurka iyo shareecada islaamka oraleedaaan ku akanay cadaaladda dhammaanteed maanta way joognahay cadaaladdeeda waa bilow oo hadda meel qordan ayay maraysa cadaalada aanna dhisi mayo oraleyaal maanta xaakimta inoo qaada dembiyada culus ee ogayaaba sideed saacado sagaal saacado baartii inuu gar dhegeysanayo oo laga yaabo qof kasto dambilo la xukmay inuu wadanno u hayo kana eed sheeganayo madaxweyne biixi oo khudbad hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inay xukuumadahan ay ku dadaalayaan ilaalinta garsoorayaasha ammaanka dalka maadaama ay ku jiraan buu yidhi xaalado adag oo ah cadaalad samaynta bulshada ay u kala garnaqayaan kuwaasi oo uu sheegay inay shacab wax ka tirsan karaan qaranka waxaa ku waajiba ee garsoorayaasha iyo xeeladayaasha caafimaadkooda iyo ilaaltooda guud xilbaa laga saaro golayaasha qaranka waxaan ka codsanayaa inaanu arrintaasi wajin ugu fiirsanno shacabiga garan lagu taageero inaynu karaamayno oonu kor qaadno waaxda garsoorka ee ah xalalta isku keenaysa haddii kala jiri dhanka kale madaxweyne muuse biixi waxa uu dul istaagay sida ay xukuumaddiisa uga go'an tahay dhammaystirka geeddisocodka hannaanka qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo la qorsheeyey inay dalka ka dhacaan horraanta sannadka 2019 qolaada waxaa dhigaysa doorashadii golaha wakiilada iyo dowladda hoose haddaan xukuumadda nahay annagu waxaan u fulinaa go'aamada ka soo baxa golayaasha dejinta dimuqraadiyadda iyo walaaltinimadu waxay ku rasan tahay hoo iyo hoo adugu cunayaabado idinkana waxaa idiin sharafa oo qadarin milgeedidiina ah oo taariikhidiina ah inay daa noqonin oon loo dilay rag ku dhagan kursiga inay fadhiyaan muddada laba goor iyo watadood ka badan jooga annagana aanaan noqonin xukuumad qaban kari weyday waqtigii la muddeeyey waayo labadaba iskaashana mooyaane doorashada qorshaha sidaas oo kale ayay la mid tahay
هذا الكلام دحوينا موسى بيحي عبد ياري مها كرسور كي عدالة دالك او مانتا كسوق عطي خطبة سنديد كيسي ايقوه ريي او كتشي ديو قرايا شقران كأيا ايمان يحل اي شعب كسومال لانك ديريان حالة دا كرسور ايقوه دهان بدالك عبد الرحمن عرب داود كالسان تيفي هرقيسا.